waa dhowahay suudaan iyo waana ku dhowahay barnaamijka abuuraha afrika. Dalkani kenya oo ah sida aad hore u sheegtaba dalalka afrika dalka ugu dadka badan ayaa waxaa looga dareerayaa 9-ka bishan ee agoosto doorasho ay ku tartami doonaan xisbiyada u kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka haatan dalka taladani haya William Ruto iyo nin dhowr jeer oo hore usoo tartamay oo la yiraahdo Raila Odinga. Guud ahaan dalkani kenya waa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada oo loo madalsan yahay in maalinka talaadada ah oo ay bishanu ku beegan tahay 9-ka uu ka bilowdo dalkani kenya ay ka bilaabato doorashada. Suudaan iyo dalkani kenya sidaan ognahaba waa dal mataqaana dadkiisu inta badan arrimaha doorashada markii lasoo gaaro xasaasi ay tahay. Walow aan ognahay in dalkani uu yahay haatan dalka ugu hadalha inta badan markii loo fiiriyo qaaradda afrika ama dalalka afrika, dalkani kenya waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada haddii aad eegto laamiyada, suuqyada, sidoo kale xaafadda Islii oo ay ku nool yihiin soomaali aad u fara badan waa laga dareemayaa doorashada. Dalkani kenya waxaa ka coday doono markii laga soo tago muwaadiniinta dalka kenyatiga ama haysta dhalashada kenyatiga, dad soomaali ah oo iyaguna haysta baasaboorka ama dhalashada kenyatiga ah. Dadka soomaalida ah ee ku dhaqan dalka kenya waxay u diyaar garoobayaan qaabkii ay u codayn lahaayeen iyo inay ka codeeyaan doorashada ka dhici doonta 9-ka bishan dalka kenya. Maciishada iyo sare kuca dalka ayaa aad u kacsan iyadoo la dareemayo sare kac xoogan oo dhanka maciishada ah iyo abaaro xoogan oo ka jira dalka iyo doorashona ay kusoo food leedahay. Doorashadan marka sidaa saameynta nolosha dadka ugu yeelatay hadalhayntaasna ka abuurtay ee qaaradda afrika yaa ku tartamaya? Waxaa ku tartamaya doorashada madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya waa William Ruto iyo nin hore oo dhowr jeer oo hore usoo tartamay xilka madaxtinimada dalkani Raila Odinga oo doorashadii ugu dambeeyda looga guuleystay xilka madaxtinimada dalka kenya una ka guuleystay ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta oo hadda garab taagan Raila Odinga. Walow dadka qaar ay saadaalinayaan in doorashada natiijadeeda aysan laga yaabo inaysan ku qancin xisbiyada mucaaradka oo hogaaminaya ninka la yiraahdo Raila Odinga oo dheer jeer oo hore tii 4 jeer oo hore laga guuleystay ayaa haddana waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya William Ruto ninka la yiraahdo in uu ku qanacsan yahay ama taageeri doono natiijada kasoo baxda doorashada 9-ka bishani loo madlan yahay inay ka dhacdo dalkani kenya. Waa gartay saameynta xagga maciishada iyo nolosha ay ku yeelatay doorashada, bal iga waran. Suudaani, maciishada ama saameynta dhanka dhaqaalaha ay ku yeelatay doorashadu waa mid aad u baahsan. Markaad eegto suuqa Islii oo ah suuq aad u weyn laguna sheego inuu yahay suuqa labaad ee dalalka afrika ugu weyn, ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac maciishadeed iyadoo dadka soomaalida ay ku dhaqan suuqan Islii ama ku ganacsada ay qof waliba kasii taxadarayo waxyaabihii quutul daruuriga ahay guryaha lasii dhiganayo, annagoo og in dalkani 2017-dii ay ka dhaceen rabshado ku saabsan dhanka doorashada. Aynu ognahay in doorashada natiijadeedii mar labaad lagu laabtay iyo tirinta codadka kenyatigii ama dadkii codeynayay ee u codeynayay xisbiyadii markaasi ku tartamayay oo kala ahay xisbiya ay kala wataan ninka haatan talada dalkani haya Uhuru Kenyatta iyo ninkii laga guuleystay William Ruto, yaana dhihina Raila Odinga oo hore looga soo guuleystay, ayaa mataqaana waxaa ka dhashay rabshado badan iyadoo dadku taas ay xusuusan yihiin oo mataqaana ay hadal hayaan. Ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada maciishad aad u xoogan iyo sare u kaci inuu mataqaana maciishadii sare u kacday oo dadkii mataqaana waxyaabihii quutul daruuriga ay gurga sii dhiganayaan, lagana cabsi qabo in doorashada natiijadii kasoo baxday ay ku qanci waayaan xisbiyada ku tartamaya dhinaca doorashada. Waa gartay Soomaali aad u fara badan iyo ajaanib kaleba dalka kenya way ku nool yihiin, doorashadana qaarkood way codeynayaan. Maxay saameyn ay ku leeyihiin ajaanibtaasi doorashada waddankaasi ka socota? San hore kuugu sheegaba kow maahan ama mataqaana markii ugu horreysa maahan ay Soomaali ka codeyso doorashada dalkani kenya. 2017-dii san wad ognahay Soomaali badan ayaa ka codeysay doorashada dalkani kenya, balse waxaa is soo taraya ajaanibta iyo dadka Soomaalida ah ee kenyatiga ahayn ama u dhalan waddankani kenya oo ka codeynaya doorashada
dalkan Kenya waxayna ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ka codayso doorasho dalkan aan dariska nahay ee Kenya hormar ama guulo badan oo ay aan gaarnay dhanka mataqana hormarka ama xiriirka internationalka ee nagala dhaxay dunida kale waayahay wadamada ay Soomaalida ay ku nool yihiin ee Afrika ku nool inta badan waxay kala kulmaan caqabado iyo dhibaatooyin walow Kenya oo yahay wadanka Soomaalida ugu badan ee Afrika ay ku sugan yihiin haddana ma jiraan caqabado iyo arrimo ay tabanayaan dadka ku dhaqan Soomaalida ku dhaqan Nairobi ama wadanka Kenya intii aan ka warqabo waxa jira caqabado xogaa iska yaryar oo u baahan in la xaliyo ayna kala kulmaan hadii ahaan lahayd askarta dalkani Kenya hadii ahaan lahayd markii la gaaro dhinaca doorashada codeynta oo ah in la isku faquuqo oo mataqaana lagu doon Soomaaliya tahay mataqaana askarta oo badanaa aan u jixin dadka Soomaalida ah mataqaana caqabado badan ay kala kulmaan markii la gaaro dhanka doorashada iyo mataqaana nolosha caadiga ah ba iyadoo doorasho la'aana marka waa la dhihi karaa caqabado badan oo mataqaana u baahan in wax laga qabto lana soo farageliyo ayaa jiro mataqaana Soomaalidu kala kulmaan doorashada haatan aan joogno mataqaana Soomaalidu markay codeynayso ma loo ogolo mataqaana mana tagaan meelaha waaweyn ay ka codeeyaan dadka mataqaana haysta baasaboorada Kenyaatiga ah oo mataqaana dhalashada Kenyaatiga rasmiga ah haysta Soomaalida badanaa waxay ka codeeyaan xaafadan isli aan deganahay iskuul yiraahdo high school oo ku yaala 7ka marka waxa waa caqabado badan oo dhinaca askarta haday ahaato faquuq haday ahaato waxyaabo badan ay kala kulmaan oo dhinaca doorashada Suudaan waa gartay santuuqyada codadka lagu bixinayo ilaa iyo meeqo goobood ayaa lagu talagalay in la dhigo dhowr goobood oo mataqaana ay ka mid tahay san hore kuugu sheegayba iskuulka high school oo ku yaala xaafadda isli qaasatan 7ka meeshaas ayaa lagu codey doonaa dadka ku dhaqan isli dadka ku dhaqan meelaha kale sida toonka mataqaana hadduu ilaahay ku roon yahay mataqaana socio kale santuuqyo badan ayaalo dhowr meelood qofku wuxuu awoodaa xitaa inuu ku codeeyo meeshii ugu dhow markaas hadday ahaato hay iskuulada ku yaala meelaha kale laakiin xaafadan isli intaan ognahay dadku waxay codkooda ku dhiiban karaan iskuulka hay iskuul oo ku yaala 7ka waa gartay bal cabdi iftaax waxaad iga warantaa dal doorasho ka dhacaysa inta badanna falal lidiga ammaan ku ah ay ka dhacdo doorashadana ay tahay qof iyo cod oo santuuqyadii loogu codeynayo sidee loo sugay ammaanka suudaani su'aashaasi waa su'aal jirta waana su'aal mataqana inta badan dadku ay isweydiiyaan saan hore kuugu sheegaba cabsi laga qabo in natiijada doorashadani ay ka dhalato lagu qanci waayo ayaa dadka ku dhaqan magaalada Nairobi waxay sii dhigteen waxyaabaha quutul duruuriga ah guryahooda si mataqana haddii natiijada doorashada lagu qanci waayo aysan xaalad bini'aadamnimo ula soo darsin dadka amniga dhinaca amniga waxaa sugaya ciidamada mataqaana dalkani Kenya oo gaaf wareegaya dhammaan wadooyinka magaalada Nairobi sidoo kale waxay doorashadu ka dhacaysaa Nairobi keliya maahane tuulooyinka ama magaalooyinka hoostaga sida Mandera, Nakuru iyo meelo kale oo aad u fara badan oo dalkani Kenya ka mid ah magaalada Nairobi haatan aan joogo iyo xaafadda Isli waxaa gaaf wareegaya magaalada laamiyaasha iyo luuq walba waxaa taagan askar Kenyaati ah sidoo kale waxay wataan askartaasi gawaari waaweyn oo ay ku rakaban yihiin sameecado iyagoo dadka u sheegaya inaysan suubinin wax fal amniga lidku ah haddii doorashada natiijadeeda lagu qanci waayo qof walba oo muwaadin ahna ugu codeeyo si nabad ah qofka uu taageerayo waa gartay musharaxiinta marka tartamaya Soomaalidu musharaxay taageersan tahay oo loo badinaya inay u codeyso markii laga soo tago musharaxiinta iyo xaaladda guud ee magaalada Soomaalida iyo mataqaana inta aadna u gelinba dadka Kenyaatiga ah ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxa ay taageersan yihiin ninka la yiraahdo William Ruto oo ah haatan madaxweyne ku xigeenka dalkani Kenya walow Soomaali badan oo mataqaana asxaab aan nahay iyo kuwo badan oo aan xiriirno ay taageersan yihiin ninka la yiraahdo Raila Odinga haddana dadka Kenyaatiga ah ee ku nool halkani waxay kugu sheekeynayaan ama markii aad la hadasho waxay ku leeyihiin waxaanu taageersanahay ninka la yiraahdo William Ruto oo mataqaana inta badan Kenyaatigu ay ku xardheen sawiradiisa gawaari waaweyn ayna wareejinayaan laamiga iyagoo dhahaya codkaada si William Ruto waa garta marka Soomaaliduna sidaas ula jiraan miya maya maya Soomaalidu waa kasoo horjeedaan oo Raila Odinga nin la yiraahday wataan oo hadda kor dhowr jeer oo hore tiro afar jeer looga soo guuleystay doorashada dalkani Kenya ninkaasi taariikhdiisa hadaan kaaga sheekeeyo waa nin 77 jir ah waxa uu mataqaana usoo tartamay doorashada dalkani muddo afar sano ah
afartiisano hal mar oo kamida muuse guuleysanin balse haatan dadku waxay leeyihiin asiga ayaa guuleysan doono waxa waay waxa loo badinaa waxa la safan ninka haatan dalada dalka haya oo liiraado Uhuru Kenyatta oo kasoo horjeeda madaxweyne kuxigeenkiisii oo xiriir saas u caga badan uusan kala dhaxaynin marka isaga ayaa loo badinaa ay leeyihiin balse ka hor dhici meeno cadaan iyo doorashada ayaan sugeyna iyo 9ka bisha loo madlan yahay Uhuru Kenyatta iyo taageersii u dhisaya waxuu dhisayaa ninka la yiraahdo Raila Odinga madaxweyne ku-xigeenkiisa ayuu kasoo horjeedaa ninkaas oo xiriir badanba markii hore kama dhexaynay leeyihiin dadka marka soomaalidu Raila Odinga iyaguna la safan yihiin soomaalidu Raila Odinga wataan laakiin dadka dhalashada Kenyatiga ama Kenyatiga rasmiga waxay taageersan yihiin ninka la yiraahdo William Ruto oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya waa garta cajista marka ugu dambeyntii hadda xaaladda waddanka Kenya ay ku sugan tahay maxaan ku sifay karnaa cadaaniyo xaaladda dalkani Kenya uu ku sugan yahay waxaan ku sifay karnaa xaalad doorasho oo ay hadal hayaan ama ay ku soo jeedaan dhammaan indhaha caalamka iyadoo laga warsugayo ama laga dhowrayo natiijada kasoo baxda 9ka bishani markii ay codayntu bilaabato mataqaanaa dalalka caalamka ama wargeysyada caalamka ayaa guud ahaanba hadal haya dalkani Kenya doorashadiisa walow la filayo in maalinka talaadada doorashadu ay bilaabato haddana waxaa la sii saadaalinayaa in dalku uu galo xaalad mataqaanaa kala deganaasho ah maalinka isniinta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8da bisha guud ahaanna waxaa la xiray goobii waxbarashada dalkani dadkii waa guriyo joog mataqaanaa suuqyadana waxaa la xiri doonaa insha Allah 8da bisha guud ahaan dadka ku dhaqan dalka Kenya ee heesta dalashada dalkanina waxay u dareeri doonaan doorasho xor iyo xalaal ah innaga oo ka dhow sugayno natiijadii ka dhalata doorashada 9ka bisha loo madlan yahay inay ka dhacdo dalkani Kenya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil هل فضيديها جمالية ديت